naasibadan maanta ee in badan laga hadlay lagaga hadlayo sinaanta aadamaha tix quruxda ka sheekaynaysa oo dhowr iyo sideetankii dabayaaqihiisa aan samayn dadow qurux dadow qurux maad ogaane waxaan heeskan ugu qaadnay inuu qof weliba ogaado waxay tahay quruxda aadam quruxii quruxi midab dooro maaha qof baa maarkiina maaha dadkuba waa qoys ballaadhay inuu qofku midaba dooran waxaan qisada ugu sheegnay allaa qadaro abuurka qofow mabalihid samaynta faqad haddana lama qadininoo ka quusaba lama lehee adduunyada qaayaheeda inuu samo ugu qalqaalo haddii qofka loo abuuray hasii qurxiye ahayde hadduu quba sow gif maaha tusaale ku qaado god bay qarantii qodaa god bay qarantii qodaa sagaal qarniyaal jiraaya qormay noqotaa dhaxala dugaa ku qarsada dhashiisa haddaan qarandiba ammaanay qofow qarni baa jirta ay wax qiimo la reeb adduunka tusaale ku qaado adoo tala sii qalqaalay wadkaagu hadduu ku qaado qabriga way ka hadhaysaayo quruumihii kaa dambeeyey iimaan samira ay qabaanoo waxaad qabataa u yaalle qofow qarni baa jirta ay wax qiimo la reeb adduunka tusaale ku qaado kuwii dhaqanka u qabaanay weliba xeer qodobadiisa qoraal dhegelay ka reebay si uu qofku nabad ku daaqa qadarin iyo taran u yeesho tusaale ku qaado oo qofuu qarni baa jirtaa wax qiimo la reeb adduunka tusaale ku qaado markuu soo degay qur-aanku rasuulkii maxamed qaniba allaahuma salli wasallim wabarak caleyh rasuulkii maxamed qaniba kuwii ku khilaafay diintay qoriyo sanab caabudayay hadduu magacood khasaaray kuwii waxyigiisa qaatay quweeyey ilaahay tiisa tusaale ku qaado oo qumana lagu daydo qumane lagu dayda iyo dadaal qabad qurux lahaaye qofow qarni baa jirta ee wax qiimo la reeb adduunka waxaan u malaynaya qofeyntu qofka ka dadaal badan yahay buu qurux badan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullah.